waxaanahayshana afartan jir meydkan ugaarsada. Habeenkii xalay ayaa magaalo London waxaa lagu soo bandhigay filim loogu magacdaray The Grave Digger's Wife oo ah ninkii xabaalqodaha xaaskiisa. Filimkan ayaa ka sheekeynaya qoys danyar ah oo soo wajahaysa dhibaatooyin kala duwan, kuwaasoo isugu jira saboolnimo iyo caafimaad darro. Mid ka mid ah qisooyinka filimkan ayaa ah in atooraha oo lagu magacaabo Guleyda oo ah xabaalqode ayaa xaaskiisa xanuunsanaysa, balse uma helin ama ma haysto oo lacag oo ku daaweeyo, taasoo dhibaato weyn oo kala kulmayo. Filimkan ayaa markii la daabaday kadib ayaa waxaa la kulanay directorka filimka oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Finland, kaasoo lagu magacaabo Qadar Cedrus, iyo weliba sidoo kale atooraha filimka oo lagu magacaabo Cumar Cabdi. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa sida wanaagsan ee ay dadkayga Soomaalidu ay u soo dhaweeyeen filmka, sababtoo ah iyaga baan u sameeyey filmka, waxaan u sameeyey dadka Soomaalida. Marka waxaweyn sida wanaagsan u soo dhaweeyeen waxaweyn waa sidii aan filayay, si ka wanaagsan bay u soo dhaweeyeen. Inagaba sida bini aadamna maarata dad ahaan aynu marxalado kala duwan aynu u marro, mataqaanaa maalin walba aynu qosollo, aynu oyno, aynu qayroono, aynu mataqaanaa aynu naxno. In sidaasoo kale mataqaana filimkuna isaguna intaasoo dhanba uu lahaado, si qof walba bini aadami meel walba adduun ka joogo uu mataqaanaa u dareemo ama mataqaanaa uu maxay dhahda u relate gareeyo. Waxay muhiimadaydu ahayd waxa weyaan sababta waxaan doonayay mataqaanaa film ay dadkayga mataqaanaa ay fahmaan, ay dhegeystaan, iyagoon markaa u baahnayn inay subtitles ay akhriyaan. Filin ay hooyaday daawato iyadoon u baahnayn in qof ama qof u turjumo ama ay subtitle akhrisato. Sheeko Soomaaliyeed la keeno, yaa waa farxad aan la soo koobi karin anigu keligay maahe. Waa farxad adiga qof walow maxaa ilaahay wax weeye Soomaaliya. Dadka iminka maanta London Film Festivalka nagula daawaday sida ay u faraxsan yihiin, sida ay u qiroonayaan, sida ay marka anigu waxaan dareemi karaa uun wixii qoomiyadda Soomaaliyeed maanta dareemi lahayd, yaa in ay magacoodu kor ahaado, magaciina kor ahaaday. Marka filmka maadaama filmka ugu horreeya Soomaaliga ahaa, hebel walba wuxuu jeclaan doonaa inuu maxaa ilaahay wax weeye Soomaaliya wax ku sameeyo. Marka ay hoob waan jeclaan lahaa inaan filim Soomaaliya oo kale sameeyo, laakiin filim walba iskama samayn karo. Walaashay Yasmin Warsame oo maxaa ilaahay wax weeye dee aniga heerkan soo gaarsiiyay, yacni magaran qofka kula matalaya haddii aydaan maxaa ilaahay isla jaan qaadayn waxba kuma soconayn. Marka alxamdulillah iyadaa si walba ila jaan qaaday wiilka yare Qadar yare ku matalaya mahad eynakayga ku matalaya si fiican isloo jaan qaadnay iyada dhammaan dadkii migrants ay nala wada matalayay oo dhan. Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha halkaasi kasoo qayb galay oo soo daawasho tagay filimka ayaa iyaguna fikirkooda ka dhiibtay filimka daawashadiisa kadib. Walaahi filimkani oo caadi ma aha, in aad u fiicnaa, waana soo dhaweynaynaa iyagoo badanna waa filinaa inaanu daawano insha allah. Historigii uu ku socdo filimka iyo sida loo duubay iyo sida loo soo agaasimay wax aad u wanaagsan bay ahayd. Walaahi filan aad cajiib buu ahaa, very emotional runtii, aad buu noo taabtay. Waa qiso maaragtay danyarnimada ku saabsan marka iyo caafimaadkaba. Marka waa laba arrin oo taabanaysa Soomaalida guud ahaan, danleydaa ugu badan iyo caafimaadka, laakiinse ay tahayna maaragtay jacayl badan ku dhisan iyo maaragtay rajo. Marka aad iyo aad dhammaantii noo taabtay reyle oo maaragtay ta kale. Waxaa aad iyo aad farxad u ah muddo dheer baa laga soo wareegay in la sameeyo filmo af Soomaali ku hadla. Marka runta wax weyn bay noo sii ahayd in maaragtay London Film Festival aan ku daawano filim af Soomaali lagu hadlayo, runta wax weyn bay noo ahayd. Filimkan ayaa wuxuu nasiib u yeeshay in loo magacaabo uxulka abaalmarinta Oscarka ee Hollywoodka, waxaana sidoo kale dhanka kalena filimkan lagu sameeyey waddanka Djibouti, balse xalay waxay ku beegneyd maalinta loo qoondeeyey ama loo asteeyey in lagu soo bandhigo magaalo London, iyadoona hore filimkan lagu soo bandhigay magaalooyin kale ee ka tirsan adduunka. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashkiin, Farsal TV, London.